وزارد هورمارينتا عافيماد کا سومالي لانا يا وحي مانتا مغالادا عاسمد هرگيسا كو قباتاي شيركا لحبيلو الله اسكو دوبرهيد کا عافيماد کا يو نفقادا وحانا مناسبات دان کاسو قيب غالي مسولين تسره وزارد او غو هر يو وزيركا وزارد سي دكتر عمر علي عبد الله بده يو هاي دا هاي ودا شغين تا دولة يهين وزارد عافيماد کا إبا فوركا مناسبادا وحا حدالكا قاتي أغاسيماها واحدة قرشين تا إيه وسارد دا عافيماتكا رونهان تي آد باينو غفر حسن نحاي دمان تي إنينو ما تاينو شركة وغدا تشوغنو كاسو عن سورة قل إنو رحاين سند دي قدن بيي خاصة سند كي لبدا كوني لباتن كا يو قيبا كميدا سند كان سببها عذركي هو كان عذركي كوفيد 19 marka waa wax ilaahay lagu mahadnaqo waro mahadeeb sidaynu ogsoon dhahayna shirkani wuxuu ahaan jiray shir la qabto sanadkii 4 jeer ifris 3 months ago la qaban jiray hasa ahaatee sanad iyo barkii ugu dambeeyay muu noqonin suragal sababtiisuna waa cudurka covid 19 intaasi kadibna waxa hadalka iska daba qaatay xubna ku hadlay afka hay'adaha wada shaqeynta dawladda ee wasaaradda caafimaadka waxaan aad iyo aad u badgaanidayaa wasaaradda caafimaadka in ay dib ugu soo noqonay ama soo celinay coordination meeting-nadii oo ahaa qaybaha ugu muhiimsan ee lagu kala qaato xogta lagu kala qaato guidance-ka iyo recommendations-ka ee hay'adaha aan magacooda ku hadlayo ee aad ka far badan ee gacan saar ka leh wasaaradda caafimaadka waxaan aad u mahadnaqayna wasaaradda caafimaadka mar kasta iyo qor kasta iyo waqti kasta ha noqoto central regional iyo district ba waxa ay u taagan yihiin u helay yihiin in ay la shaqeeyaan WHO mandate way leedahay ay kula shaqeyso wasaaradda caafimaadka mandate-ka WHO leedahay waa ka wasaaraddu leedahay WHO Ministry of Health hadii ay jeer saasaan lahna iyo raay nagula shaqeeyay aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa Allah marka uu horeysa marka labaadna madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee u shaqeeyo community-ga si hagar la'aan ugu shaqeeyay waxa isaguna sidoo kale halkaasii hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye waxaana uu yiri run ahaantii maanta waa maalin weyn oo qiimo weyn noo leh inaynu qabanayno coordination meeting-kii ama shirkii isku dubaridka ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u qaban jirtay quarterly-ga ama saddexda biloodba mar la qaban jiray sidaad ogeydeen shirkani wuxuu ahaa shir joogto ah oo wasaaradda iyo gobolada iyo hay'adaha ay wada shaqeynta leeyihiin ay isugu yimaadaan oo lagaga wada hadlo hawlaha socda sidii looga wada hadli lahaa isku dubaridkooda iyo dardargelintooda muddooyinkii u dambeeyay sidii wagaasimaha qorsheynta bay noo sheegay inoo may qabsoomin sababtuna waxay ahayd xanuunkii COVID-19-ka oo muddooyinkii u dambeeyay inala joogay oo daris inala ahaa welina jooga laakiin aad aynu uga sahlanahay arrimaha ta koowaad waxa weeye in muddo ah iyadoon la isugu iman sababtuna ay ahayd xanuunka coronavirus-ka ayaynu dib u soo celinay shirkii muddo dheer baynu kala maqnayn haddii aynu sanadkan eegno iminka maaha quarterly wuxuu marayaa inuu semester noqdo ama uu mid yeer noqdo marka waxa aad u muhiim ah inaynu dib isku eegno oo halkan laga wada hadlo hawlaha ay cid walba hayso gabagabadii munaasabadana waxa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Umar Cali Cabdullaah Bade waxaana uu yiri kala maqnayn waxa hawlaha qabsoomay hawlaha qabsoomay sidaynu u gaarnay maxaa dhiman waxyaabaha dhimanna maxaa sababu ah ee keenay inay dhammaystirin waayaan qorsheynba maxaynu samayn karnaa si waxyaabaha dhiman loo buuxiyo iyo sideebaynu u ekaanaya hawlgalkeenna muddada soo socota horta nuxurku waa intaa ilaahay mahaddii muddadii aynu kala maqnayn
هؤلاء خلاص في وزارة عافمة كوشرتي أدون كمان خلاص من هاي وحنبوه ري لدعالة كحنا بقى في 19 أو لا هم هذا قيمنا كن شر إن عريس كودون كوكو هيو أنا نبوه هينين كوشرتي مر سنة كا بلو جيسيو عريس بدل مساري لكن تنظر لا أدري نبوه في عنا تامر كوا بقول وحنو بوشا كوغانا وأودي لاهي ينجا وزارة عافمة يبهر عافماتك أو هيدها عالمك يدرب حياشة يورده كربا قيب خيهين إن نصيب ذا يسم أنو واجهاني حنوكا ومحمد أندر MMTV مقالة دهر جيسا.